برو الله حضرة دي حاسس سبب الحين مركه ورا إلهي وما هذله مرة بعد كواح عن أمه النقيا مدحوينا جريد الصومالي لان ورنتي أقبلي عبشدي أما وحيابه أي كعبني حسب هذا معارضك إن ليس جي ما هدو وقولي قصر كما يحتوي هذا جوجلي وعاوة مركي لبعض وحا كلون أمه النقيا المدح ذا حسب هذا قرنك ورنتي إيقو نسيونا إكسانو أقبلي in la wada hadlo oo la soo yimaado arrimaha dhaxday ay wax laga tirsanayo hareeraha laga fariisto la isla eego ee caawa hadalka uu bilowday ee mudana hawlihi qoray walba wixii ay tabanaysay la sheegay iyo sida maxay waxyaabo durufa jira ee waxaana runtii la isla qaatay oo ka soo baxday in muxuu ahaay ay u baahan tahay in la sii wado oo wixii shuruucana ee la isku hayeena la eego oo la isla akhriyo si wada jira ee arintaasna muxuu ahaay loo balamay in la sii wado wada hadalka ee maalinta sabtida ee xad soo gelisaa deeyay ilaahdo oo qasiga madaxtooyada la isugu yimaado marka halkaas ay caawa ku soo dhamaatay ee wada hadalkeena inuu socdo oo sii socdo oo la isla eego waxyaabaha lagu isku khilaafsan yahay haday tahay doorashooyinka haday tahay komishiga haday tahay waxyaabaha kale shuruucdan la isla eego wixii sharci uu ogol yahay ee halkaas ay ku soo dhamaatay siyaasayn caawa lagu kala tagay waxaan isugu soo noqonayaa maalinta sabtida ee xad soo galayso ayay ballanta talo weysay hadal su'aalo aan ku weydiiyo maalmihii ugu dambeeyay baan wax dheerga ka dhaxwaday xisbiyada qaranka Soomaaliland iyo xukuumadda maanta oo caawa oo lagu jiro arintaasi xisbiyada mucaaradku waxay sheegeen in lagu kala kacay adiguna waxaad noo sheegtay in wada hadalladii ay sii socon doonaan arintaas sidee ku qabanaysaa waa lagu kala kacay iyo waa la sii wadaya waa laba arrimood oo kala gedisan caawa dee go'aami kama soo bixin kale oo arrimi muxuu laga wada hadlay dee go'aan lagama wada gaadhin laakiin in la sii wado oo shuruucdeeda iyo qolo walba wax haysta iyo laysla yimaado oo ay sii socoto taasu waxay lagu kala tegay taas maxaad nooga sheegi kartaa mudane cali maxaa waraacde wixii la isku afkaran waayey ee ay tahay dhinacyadu isku khilaafsan yihiin ilaa iyo hadda ee la isku mari la'yay daruntii sida la socotaanba waxaa la isku hayay waxay ahayd ururada iyo madaxweynaha teebaa soo horeynaysa sharci baana dee inoo yaalla taa waxaa loo ballamay in laysla eego oo shuruucdu waxay qorayaan la eego komishinka oo imika muxuu ahaayey durufa dhex yimaadeen xalkiisa wixii sharci aysan in loo eego sida loo marayo muxuu ahaayey doorashooyinka soo socda sidii muxuu ahaayey loo hirgelin lahaa iyo waxyaabaha hortaagan sidii looga wada hadli lahaa marka waa broses caawa bilaabmay hadalkiisii siina socdo laakiin dee go'aamo caawa lagu heshiyo soo baxay ma jiraan waxaana lagu ballamay in sabtida maalinta axaddu soo geliso in laysku soo noqo mucaaradku mar walba waxay leeyihiin november iyo december tii soo horeysa november baa horeysa 13 november ba madaxtooyada waa in la qabtaa idinka qoladiini dowladda ahayna waxaad leedihiin maye ururadii ha soo horeeyaan sida wararka qaar ay sheegayaan mucaaradku waxa ugu weyn ee ay ka walaacsan yihiin waxa weeyaan in doorashadii madaxtooyada aad muddo kordhin u samaysataan laba sanaa doorashada ururadan aad qabataan oo idan muddo kordhin ururadii labadaas ayaa khilaafku yahay sida mucaaradka qaarkood sheegayaan marka dowlad ahaan idinku sidee ma waxaad doonaysaan inaad laba sano inta madaxweynaha loo kordhiyo ururadana aad ku furtaan se haddii ay dhacdo inaad qaban weydaan doorashada ururada soo ma ogid in shacbiga Soomaaliland ay mucaaradku u sheegeen inay gacan ku difaaci doonaan dimuqraadiyadda Soomaaliland bismillaahi raxmaan raxiim horta waxa weeye waxaan shuruuc baynu leenahay wax qof iska odhan karo wuxuu doonayo ama uu iska kordhisan karaa ma jiraan shuruucdaas wixii ay dhigtay weli maynaan gaadhin waqti yar baa inooga hadhay waxyaabihii caawa laga wadahadlay waxay sidan waqtigaa inta inooga dhiman aynu roadmap samayn lahayn sidii aynu wixii carqadayna hortaagan uga qaadi lahayn hadday lacag tahay iyo haddii wax kaleba la raadin lahaa dabeedna inay waqtigeedii wax walba ku qabsoomaan wixii aynu isla afkaran lahayna sharciga la eego aynu waagtii aynu dhiganay isla eegno hareeraha laga fadhiyo inta caawa la soo qaaday intaas waad ogtahay xisbiyada mucaaradku hadda meel bay taagan yihiin iyagu waxay taagan yihiin in doorashada november la qabto 13-ka doorashada madaxtooyada madaxweynaha iyo sidoo kale xisbiga kulmiya adiguna aad ka mid tahayna waxay taagan yihiin in ururadii hadda la furo
هدي حالته هل كان كسيس أتو أو لا بد أن عيقوا أتكيس تاسداس مع حالة مدحونها سمال الله مسبيح عبد مادام هو جامين يو ضلك قرنك ورجع قرنك يهاي ما تناسلي يا مادام ولا تريسي تهاذب أرتى واحد يتعاشر متابعوري ما واحد واحد ويان سيدنا علي سنا لما وحبين قرني وحا عين قرني إن لا يقول لي سلي ما دابا لقبل ما هدي مركادة ادي مركا كل ده إنه ما خلف فهم سنة ادي خيرك فهم سنة ما دورد هالنقطة أما هالنقطة معارك خيرك هم مش لقى صاروا شر يعني دوب كنا قنون الإصلاح ريو يلا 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 دي دان معارضكم ملحوينها وما متناسلية مركي دي دان دا اللي ملحوين وكل اللي سرق ما هي مركي دي دان هالاركم dahabshiil wala jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhamaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil waad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kuma gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed